qiso ka sheekeynteedu ay cajiib tahay nuxurkeeduna uu cibro qaadasho mudan yahay qiso lagu sheegay quraanka kariimka ah asxaabul qarya ilaah subhanahu wa ta'ala qisada asxaabul qarya waxa uu ku xusay quraanka kariimka ah gaar ahaan suuratu yaasin taariikhyahanada badankood waxay aaminsan yihiin meesha ay qisadani ka dhacday in ay tahay deegaanka lagu magacaabo antakiya waa marka afka carabiga loogu dhawaaqo haddii aflaatiin loogu dhawaaqana noqonaysa antioch deegaanku waxa uu ku yaalaa dhulka shaam la isku yiraahdo meel u dhow dalka turkiga halkaas ayaa loo diray nebi dadka ugu yeera jidka allaah iyo in isaga keligiis ay caabudaan laakiin nasiib darro way ka diideen fariintii uu wadayna way beeniyeen haddana nebi labaad ayaa loo soo diray oo alle u soo diray isna sidii oo kale ayay u beeniyeen oo ka diideen fariintii uu waday alle waxa uu u soo diray nebi saddexaad oo dadkaasi wacdiya bara in hal ilaah oo keliya uu jiro wax kale oo cibaadadiis lala wadaajin karana aanu jirin sidii si lamid ah ayay beeniyeen oo diideen iyaga oo madax adayg muujinaya markii ay saddexda nebi beeniyeen ayaa alle cadaab uu u soo dejiyey oo dhammaantood la halaagay haddaba qaybtan oo ka mid a taxanayni qisooyinka islaamiga oo aynu bishan ku soo qaadanayno janalkan ayaanu ku faahfaahinaynaa qisada asxaabulqarya oo ka mid a qisooyinka lagu wariyey qur'aanka kariimka ah deegaanka antakiya waxaa madax ka ahaa boqor madax adag oo isla weyn oo lagu magacaabi jiray andiqis waxa uu caabudi jiray sanamyo laga sameeyey dhagaxaan iyo geedo la qoray dadkana waxa uu amray in ay sanamyadaasi caabudaan sanamyada ayay u xoolo qali jireen u dukan jireen oo barakaysan jireen iyaga ayay ka baryi jireen wixii ay u baahan yihiin waxay weydiisan jireen wax walba oo noloshooda ka dhiman cibaadadii alle subxaanahu wa tacaala ayay u weeciyeen sanamyo ay iyaga gacmahooda ku farsamaysteen xumaan oo dhanna si aan gambasho lahayn ayay u dhex dabaalan jireen waxa ay rumaysnaayeen in sanamyada ay iyagu samaysteen in ay ka cafin doonaan wax allaale iyo wixii dembi ah oo ay falaan maalmo gaar ah ayay sanamyada wax u sadaqayn jireen si dembigii ay toddobaadkaasi galeen looga cafiyo dadka kan xoogga badan uma turi jirin kuwa daciifka ah qawaaniinta deegaanka lagu maamulayo waxaa dejin jiray boqorka deegaanka ka talinaya isaga ayaana dadka ku dhaqi jiray wuxuuna ahaa awoodda keliya ee laga boqo ee deegaanka ka jirta tuuladaasi ayaa saddex nebi oo isku mar ah si isxigxiga loogu diray si ay isu kaabaan oo dadkoodana jidka toosan ay u baraan laakiin nasiib darro haba yaraatee wax isbeddel ah way ku soo dabaali waayeen nebiyadii la diray taariikhyahanadu waxa ay xusaan in saddexda nebi ee lasoo diray ee loo diray asxaabulqarya magacyadoodu in ay kala ahaayeen saadiq masduuq iyo shaluum saddexdii nebi ayaa bilaabay in ay dadkooda wacdiyaan isla markaana uga digaan cadaabka alle ee ka dhalanaya marka cibaadadiisa cid kale loo tiiriyo waxa ay ku dhihi jireen annagu idinma wadno wax aan ahayn fariin cad oo xagga alle nalooga soo dhiibay waxa ay tusin jireen in aysan iyagu awoodin in ay hanuuniyaan laakiin keliya ay ku qasban yihiin in ay fariinta soo gaarsiiyaan falcelinta bulshada ka imaanaysay waxay ahayd jawaab aad u falxumo badan jawaab la mid ah tii ay bixin jireen ummadihii hore taas oo ah diidmo qayaxan iyo madax adeegnimo suuratu yaasiin alle waxa uu ku leeyahay waxa ay dhaheen ma tihiin wax kale oo aan ka ahayn bini aadam annaga oo kale ah mana jiro wax uu alle idinku soo dejiyey keliya been baad sheegaysaan suuratu yaasiin aayadda 15aad saddexdii nebi kama rajo dhigin in ay dadkoodii wax u sheegaan laakiin dadka wax loo sheegayana ma lahayn qalbi u jilicsan in uu fariinta dhagaysto iyo maskax u furan in ay xaqiiqda aqbasho dadkii waxa ay nebiyadoodu ku yidhaahdeen haddii aydan rabin in aanu idin aflagaadayno oo kadibna dhagax idinku dulno naga joojiya waxa aad noo sheegaysaan annagu ma nihin kuwa qaadanaya warkiinna suurtagalna ma ahan in aanu joojinno sanamyada aanu caabudayno warka saddexda nebi wuu faafay wuxuu gaaray meel walba laakiin cid si taban uu u saameeyey warkaasi ma jirin keliya waxaa jiray hal nin suufi ahaa oo meel deegaanka ka baxsan si qarsoodi ah alle ugu caabudi jiray ninkaasi magaciisa waxa uu ahaa xabiibulmuri waxaa la sheegaa in xirfadiisu ay ahayd birtumidda aragti kalena waxa ay leedahay xirfadiisu waxa ay ahayd faryaamanimo yacnii dadka farsameeya agabka guryaha ee adeegsada alwaaxda iyo geedaha la qoray
sidaas darteed taariikhyahanadu waxa ay leeyihiin ninkaasi dadka deegaanka waxa ay ugu wajireen Xabiib Nagaar ayaga oo xirfadiisa ugu naaneysaya ninkaasi oo waqtina shaqaysan jiray inta kalena alle ku caabudi jiray gurigiisa oo ku yaalay meel deegaanka ka baxsan ayuu gaaray warkii saddexda rasuul ee tuulada ka wacdinaysay markii uu maqlay sheekada saddexda nabi ayuu dadkiisii soo dhex galay isagoo u sheegaya in uu rumeeyey fariinta ay wadaan saddexda nabi isla markaana waxa ay sheegayaan in uu xaq yahay oo uu aaminay waxa uu dadkiisii ku yiri qoomkaygiyow raaca rusushan laydin soo diray raaca allaha aan wax kiro iyo dhaqaale ah idinka rabin weliba aad ku hanuunaysaan war maxaydan u caabudeen allaha idin abuuray ee aad xaggiisana u laabanaysaan ma waxaan alla sokihiisa ka yeelan wax haddii uu raxmaanku dhibila doono aan ii shafeecan karin ina badbaadin karin oo haddii waxaasi aan iska daba kaco aan noqdo qof ku jira baadicad ee waxaan rumeeyey rabbigiin ee maqla falcelintii dadkiisa uga timid waxay ahayd in lagu soo yaacay oo markiiba la qabtay ibnu cabaas radiyallahu canhu waxa uu warinayaa ninkaasi inta ay qabteen oo geed ka taageen ayay ku tunteen ilaa uu carabkiisii tufo oo bannaanka u soo baxo sidaasi silici ah ayuu ku shahiiday qoomka oo xumaantoodii iska dhex dabaalanaya ayaa maalintii dambe uu allaah cadaabkiisii ku soo dejiyey keliya malakul jibriil ayaa hal mar ku qayliyey wixii deegaanka ku noolaa oo idil mar keliya ayay geeriyoodeen qaylada malakul jibriil ayaana lagu halaagay oo dhammaantood lagu baabi'iyey saddexdii nabina alle ayaa badbaadiyey intaas ayaynu ku soo gunaanadeennaa warbixintan oo aynu ku soo qaadannay qisadii asxaabulqarya iyo saddexdii rasuul ee loo soo diray wixii dhex maray dadka tuulada iyo saddexdii rasuul iyo sidii uu dhammaadkoodu ahaa tan iyo warbixinta xigta oo aannu soo diyaarin doonno waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo amaano allah halkan waa Itaal Media.